مدحوينها سومالي لان موسبيح عبدي وسفر كيسي كمري مقالة قوري لوغل اياكو قعان سايداي اللي حارهمودو اي كعود صدين دادك ديگان كاسي سيد حقوقالا يو حقيشيين الى وريد يهوسي ساعدا يرو وحالكاسي كسوغنا ايانا اي كلمين وحقاراتك اي وايييل كديگان كاني iyagoo u soo bandhigay madaxweynaha baahiyaha lagama maarmaanka ah ee uu deegaankani ka sugaayo xukuumadda waxna ay waayeelka iyo waxgaradku ugu horeenba uga mahadceliyeen booqashada uu madaxweynuhu ku yimi halkaasi qoriligu ayaa noqotay sanadkii ugu dambeeyay astaamaha difaaca qaranka waxana ku sugan in ka badan 2000 oo askari oo ciidanka madaniga ah kuwaasi oo gaarka ka haya dhaqdhaqaaqa jabhada magaalada Laascaano marar dhowrana waxaaba dhexmaray iska horimaa toosa kaasi oo dhimasho iyo dhaawacba keenay shirka ay wax garadka iyo madaxweyne biixi yeesheen markii uu safarka iyo booqashada ku tagay ayaa waxa ay kaga codsadeen lix arrimood oo deegaankan iyo ciidamada madaniga ahi ay u baahan yihiin waxana koobka ahaa wada laamiya oo isku xulaysa deegaankan iyo deegaamada kale ee Soomaaliland lambar laba mushaharka iyo masaariifta ciidamada SSB ee halkaasii ku sugan oo ay u soo bandhigeen inay dawladdu ka qaadato qaybteeda lambar 3 isbitaal lagu daaweeyo ciidamada SSB iyo dadka deegaanka kaasi oo lagama maarmaan u ah degmada Qoriligud haatan lambar 4 maamulka buu hoodle oo haatan gacanta Soomaaliland ka baxay in lagu soo wareejiyo magaalada Qoriligud si kumeel gaar ah inta xaaladdaasi xal laga gaarayo lambar 5 mid ka mid ah gurmadka degdeg ah baabuurta bixisa ee ambalaaska loo yaqaan iyo qodobka lixaad oo ahaa rug boolis oo ay magaaladaasi yeelato dawladduna ay maal geliso madaxweynaha Soomaaliland markii codsigan loo soo bandhigay ayaa ila wareediyadu waxa ay xuquuqal u xaqiijiyeen inuu hadalka qaatay isaga oo sheegay in xilli doorasho lagu jiro oo haatan aanay suurtagelinin codsiga kan ay reer Qoriligud soo gudbiyay hase yeeshee loo soo wado gaari nooc ah gurmadka degdeg ah ee ambalaaska loo yaqaan marka doorashada ay codka siiyaana uu dhisi doono wadada Qoriligud ku xiraysa deegaamada kale ee Soomaaliland sida oo kalena adeegyada kale ayaan fulin doonaa buu yiri markaasi oo ah 13 Noofembar wixii ka dambeeya marka uu guuleysto xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haye 7 sanadood ee ugu dambeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uga dambeeyay hadalka madaxweynaha ayaa deeqsiiyay guurtidii iyo waxgaradkii deegaanka ee shirka la lahaa kulanyadii madaxweyne biixi ee safarka ku tagtay magaalada Qoriligud waxana uu sheegay in madaxweynuhu uu sheegay dadka deegaankan in bajetkii haatan loo adeegsaday amase dhaqaalihii doorashada oo haatan fooda inagu soo haysa hase yeeshee ay fulin doonaan codsiyada tan marka ay dib ugu soo noqdaan talada wadanka ee ay shacabku mar kale siiyaan kalsoonida ay 5 sanadood oo kale ku hoggaaminayaan Soomaaliland.